2500aad leh saailkan hadii ay isku soo beegmaan maalin jimcaha iyo maalin ciid ah oo aan ciidda tukanno ma ka tegi karnaa jimcaha hadii ay jawaabtu tahay haa ma duhur baan la tukanayaa waa masala nabigu ka hadlay sallallahu calayhi wasallam xadiistiisa dhowr xadiis baanu ku soo arooray xadiistaas ayagu culimadu ka duulayeen waxoogaa mas'alada way ku kala aragti badalan yihiin madhabka xanafiyada iyo maalikiyadu wuxuu qabaa salaada ciidana waa la tukan jumcadana waa la tukan labadooda midna lagama tegi karo shaafici alimaamu shaafici calayhi raxmat ullah isagu wuxuu u ruqseeyey dadka tuulooyinka sarsare degan ee magaalada weyn ka baxsan dadkaasuu yidhi jumcada way ka tegi karaan laakiin duhur bay tukanayaan alimaam axmed ibnu xambal calayhi raxmat ullah isagu wuxuu leeyahay ciidda ruuxii xaadiray jumcadu way ka dhacaysaa ilaa imaamka mooyaane imaamku isagu waa inuu iskeeno oo dadka jumcada tujiyo ciddii timaada allahuma cid la tukataba inuu waayo mooye marka waa in jumcadii la tukado dadkii ciidda tukaday way ka dhici kartaayo duhur bayse tukanayaan almuhim afarta imaam waxay isku waafaqsan yihiin qaar yidhaahda jumco lagama tegi karo iyo ciid labadaba waa in la wada tukado iyo qaar yidhaahda ciddii jumcada tukatay waxaan ujeeda ciidda tukatay jumcada way ka tegi kartaa laakiin duhur bay tukanaysaa labadaa ra'yi bay isu dhex yaalaan madhab kalaa jiro riwaaya can imaami axmed oo dhahaya salaada ciidda haddii dib loo dhigo oo xilliga duhurka lagu dhaweeyo xilliga jumcada la tukan jiray laanna wuxuu qabaa madhabkiisa salaada jumcada waqtiga salaada duhur waa laga hormarin karaa buu qabaa oo madhabka imaam axmed calayhi raxmat ullah saas daraaddeed haddii salaada cidda dib loo yara dhigo markay barqin dheer gaadho duhurkii iyo salaadii ciidda laysla tukado la jamciyo hal salaad laga wada dhigo taana waa la samayn karaa imaam axmed calayhi raxmat ullah riwaaya uu qabo waay laakiin duhurka ha laga tago jumcadana ha laga tago oo sidii ciid la tukaday salaada casarka un salaadee ha ugu horeyso waa madhab laga wariyo cabdullaahi ibnu zubayr cataa ibnu abi rabaax baa maray waana madhab asarka ku soo aroorayna ishkaalaad fara badan baa ku jirta dilaaladiis alfaad kala gadisanna wuu ku soo arooray sidaas daraaddeed waa madhabka ugu daciifsan mas'alada inta ku soo aroortay jumcada ha laga tago duhurna ha laga tago casaruna ha la tukado waa madhab tabar daran waay wuxuu u tabar daran yahay asarka ku soo arooraya cabdillaahi ibnu zubayr alfaadiisuna waa iskhilaafsan tahay iyo qaabka dhacdadu u dhacday isaga ficilkiisa waxa laga fahmayo iyo dilaaladana iyadana ishkaalaad fara badan baa ku jiray khilaaf badan waxa laga fahmayo waxaa intaa dheer nusuus qawaatica waxaa ku sugan oon shaki geli karin maalinkii iyo habeenkii ruuxa muslimka shan salaadood in laga rabo suusaas ma nusuus mutawaatir oo qawaatica oo ijmaacun hadalgeli karin ruuxa muslimka in maalinkii iyo habeenkii shan salaadood laga rabo hadal kuma jiro haddaad marka tidhaahdo ciidun baan tukan yaa duurna tukan maayo jumcana tukan maayo macnaheedu waxa weeyaan afar salaadood baad maalinkaa tukatay maxaa khilaaftay marka asar tusmadiisa iyo dilaaladiisa ishkaalaad badani ku jiraan intaad qaadato nusuus qawaatica oo sugnaanteeda iyo dilaaladeeduba waadix tahay in isagaa looga tagaayo waa ra'yi aad iyo aada u tabar daran waay sidaas daraaddeed jumca tuko ciidda tuko jumcadana tuko labadaba isku dar waa sida kuu fiican waatu nabigu uri sallallahu alayhi wasallam wa innaa mujammicuun qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan maalinkiina laba ciidood baa kulmay oo jumcadiiyo ciida iyo ciiddii baa kulantay min fitri mise adxa faman shaa'a ajza'ahu can iljumca ruuxii raba
ciida uu tukadayba jumcadii kaga filan. Nabigu kadib wuxuu yiri wa inna mujammi'un, annagu sawaan jumcaysanaynaa nabi sallallahu alayhi wasallam. Saas taradeed inaad ciidana tukato jumcadana tukato waa sida ugu fadli badan uguna ishkaal yar waa. Haddaad yeeli weydo oo aad ruqsada qaadato ood salaada jumcada ka tagto tiraado waa damaashaada hayaayo fasax baan ahayo haddana khudba dhageyso oo masaajidka soo aado way dhibaysaa haddaad tiraahdo oo aad markaasi fasax qaadato marka duhurka ka tagina duhurka tuko. Madhabu jamaahiri ahli alilm sidaas waa, laakiin duhurkiina inaad ka tagto waa madhab aad u tabardaran. Wallahu aclam. Jazakallahu khayran.